si wanaagsan oo qurux badan ayay dawladda hoose ee degmada Borama ay u soo diyaarisay xogtii aanu ka doonaynay wixii sanadkii hore u qabsoomay intii waxaan ku hambalyeynaynaayo anigoo tiimka dhan ka wakiila aanu ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan ay u soo diyaariyeen waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshahooda sanadka dambaba wafdi ka socday xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha caafimaadka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta mashruuca GPLG ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Borama waxaana ay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose magaalada Borama waxaana isla goobta lagu soo bandhigay waxqabadkii dowladda hoose uga hirgalay mashruuca GPLG sanadkii galbadee 2022 intaasi kadib waftiga ay weheliyeen maayir ku-xigeenka magaalada Borama iyo xogayaha dowladda hoose waxay kormeereen mashaariicaha laga fuliyay mashruuca GPLG ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose injineer cabdillaahi xasan raali waxaanu calaamad dunya diin waftiga hogaaminaya agaasimeyaasha guud ee arrimaha gudaha caafimaadka iyo waxbarashada habeeska championka madaxda kale ee gudoomiye ku-xigeenka degmada madaxda dowladda hoose dhammaantii waxaanu u salaamay salaam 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 alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib runtii sharaf ay noo tahay maanta inaanu halkan u nimaadno aanu maxaan idhahdaa waftiga kormeerka JBLG-ga sanadkii hal mar dhaca inaanu maanta soo marno goobihii dowladda hoose degmada Borama ee fiiri sanadkii 2022-ka runtii waxaan soo marnay meelo kala duwan waxbarashada caafimaadka labadaba ah waxaan joognaa MCH-ka Shadeer oo ka mid ah waxqabadkii sanadkii 2022 dayactir fiican lagu sameeyey sidoo kale waxaan soo marnay iskuulka Camuud sidoo kale waxaan noha dhan iskuulka Aloog waxaan ilaahdaa walaal go'o isaguna rehabilitation lagu sameeyay ba class beer lagu kordhiyey runtii waxaan maanta aan doonaynaa agaasimeyaal iyo tiimka hogaminayaan inaan tusno waxqabadkii sanadka 2022 noo qabsoomay oo runtii ahaa heshiiskii wasaaradaha saddexda wasaaradood iyo dowladda hoose degmada Borama wada galay sanadka 2022 ku soo dhawaada magaalada Borama aad baa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyo ayaa wuxuu si weyn u ammaanay maamulka dowladda hoose magaalada Borama maanta waxaynu halkan joognaa kormeerkii caadiga ahaa ee GPLG-ga technical working group-ku runtii uu kormeerka ku tegi jiray guddida agaasimeyaasha isagoo noo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu si aanu xogagaa lagu soo noqono waxyaalihii qabsoomay sanadkii tegay 2022-kii isla markaana technical ahaan aanu dowladaha hoose u wada fadhiisano aanu isla eegno waxyaalaha sanadkan dambe aanu wada qabsanayno wixii caqabada jiray waxyaalaha si wanaagsan noogu socda runtii wuxuu ahaa kormeer iyo qiimeynba wada socotay iyo sidii la isku xogagal wareysan lahaa si wanaagsan oo qurux badan ayay dowladda hoose ee degmada Borama ay u soo diyaarisay xogtii aanu ka doonaynay wixii sanadkii hore u qabsoomay caqabadaha jira wixii qabsoomi waayey iyo waxa uu qabsoomi waayey sababta uu qabsoomi waayeynba runtii waxaan ku hambalyeynaynaayo anigoo tiimka dhan ka wakiila aanu ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan ay u soo diyaariyeen waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshahooda sanadka dambaba dowladda hoose kalena waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas oo kale iyaguna ay si qurux badan oo nidaamsan ay u soo diyaariyaan marka la eego MCH-kan inuu joognaa wuxuu calaamad u yahay ama uu tusaale u yahay mashruucan sababtu waxa weeye waxa rehabilitation looga sameeyey mashruucan dowladaha hoose waxay xil qaadeen inay waxbarashada aasaasiga ah iyo caafimaadka aasaasiga ah ay la wareegaan marba dowladdii hoose ee la wareegi karta iyo intii ay qaadan karaan wasaaradda caafimaad ahaan anagoo weli ka yar dambeyna wasaaradda waxbarashada haddana weli waxaanu anagu diyaar u nahay nidaamkaasi inuu dhammaystirmo GPLG-gu oo uu noqdo halka aynu u socono la gaadho iyada oo runtii wasaaradda caafimaadku xaaladeedu ay waxoogaa ka yar duwan tahay sida waxbarashada oo wax badan oo qiimeyn iyo qorsheyna u baahan yahay marka la wareejinayo caafimaadka aasaasigii laakiin waxaanu diyaar u nahay oo aanu committed ku nahay inaanu wareejino oo aanu diyaarino mashruuca GPLG-ga qorshaha laga leeyahay halkii loogu talagalay ka gaadhno tusaale xanaanadani u tahay wax wada qabsi weeyaan dowladdii dhexe dowladdii hoose partnerska inala shaqeeya markay qaabkaas oo kale u socoto waxaynu gaadhaynaa runtii inaynu gaadhno adeeg wanaagsan oo si habsamiyo u fula oo gaadha bulshadii u baahnayd la gaadhsiinayay gaadha marka iskuulada aynu soo marnay iyo xarumaha caafimaad aynu marnayba waxaa ka muuqda
sida la isku kaashanayo aad iyo aadna waan u amaanayaa dawladda hoose ee degmada Berbera iyo waxqabadkoodii sanadkii horeba ee Boorama iyo waxqabadkoodii sanadkii horeba halmaam hadal kuma jiree waxaanana rajaynayaa inay halka ka sii wadaan aad iyo aad baad u mahadsantahay. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها